تعانو دقالك كالسعودة دادك وضا وددك أنفهم سنين من حر نمد السومالي لان اي اي قيمها اي لاد هاي انقرانا هاي اي فايدة اي ولاد هاي انقرانا هاي وددك نوع عاسا اي دقالك وضا وانو دينو قنها والالتنمة دا وانو دينو قنها محانكو اللي حتشعلا دا ايو وناقة ادنو هايسان وحي دحذين يالنا وناك بين قدامينا اي وحي هوري نغا قلع سمينا وينو هقاك سنينا اي نغا ولالاه ولالاه هيا قصوماليو قعماي سيسانا سلطان ان حسك استيدي توان كمي ان لاغو حسو او لو قد بال دغو ان مغالا دا مقدشو ان اما حمر ان مغالا دي لاس عانونا ان وحوين عالا كي سوماليا ان كبب بنين سكدا ان اردي مي لاغا حسي بل ارنتا سيدي كولا مغتا وحنو اركيني او الا حالي الا شالي لقد بلدقيي عاسمتي وينيدا حمر الصوماليات ووحيابها اي مانتا ديرتا هاي حساسكي هوري ووح الغفر حو مانتا اني ولاليهين الصوماليات ان لك حسان او ان لك قيميان مانتا واسدي يتمكي مي يحرية ديني كاركا هيد وحا دي دنا اني الصوماليا لمدونو او اينو بلا شروط كله ميدونو اي قراد جامع قراد علي ابيهي قراد علي با ديدنا وحو اركي ابيهي اني تاني ايمان دونتو تا ماانتا تي استمانتي اي محانكو هذي اين اتي دعضي داو ديال ماانتا واحا يكو بيقناد ان حسكا مالين تا قران استيديو تبان كمي او قودهان لاغا حساي قران كالشموريه دا سومالي لان هادبا واحا هادا بربر كيك فرديا سلطان ابراهيم يوسف او كمي دا سلادين تا دقان كا ugu weyn ee Soomaaliland ee ugu horeen suldaan soo dhawow ee bal munaasabada maanta maxaa sidee ay kaga duwantay munaasabadii hore horta marka hore 18 May waa maalin weyn waa maalin qaran waa maalin dhamaan madaxda Soomaaliland ay mudan tahay inay xusaan una dabaal degan marka wad horta halkan waxaan uga duceynaya dhalinyaradii usoo halkantay ee aan calfan ama aan nasiib ka u yeelan in xurriyadda xornimada soo gaadho laakiin halkan ka dheer soo gashay ee u dhimatay ilaahay waxaan uga baryay in xaristii jannada ka waraabiyo kuwa u naafoobay ee u curyaamay iyagana ilaahay waxaan uga baryaa in cawl khayr qabasiyo oo qalbigooda iyo niyadooda ilaahay uu maxaan ku naxaris geliyo ummadda kale reer Soomaaliland dhamaan waanu hambalyeynayaa maanta si ballaadhan oo ka ballaadhan siyaabihii hore ayaa loo qabtay maanta waxaan oran karaa iska daa Soomaaliland Soomaali kala barbaa laga xusay waxaanu arkaynay oo ilaa xalay ilaa shalay laga dabaaldegayay caasimadii weynayd ee xamar ee Soomaaliyeed ووحيابها اي مانتا ديرتا هاي حساسكي هوري ووح لغو فرحو مانتا اني ولاليه اني الصوماليات ان لك حسان و ان لك قيميان مانتا واسد يتمكي مي يحرية ديني كاركا هيد ان لك حسان ووح مانتا اذياد قيموين وحان لان هيا قناع اذياد بدمهد سنتين وانو دينو قنهي والالتنمة دا وانو دينو قنهي maxaan ku leeyahay xicilada iyo wanaaga adno haysan wixii dhexdeena yaalana wanaag ween ku dhameeyneena ee wixii hore inaga qalooc sameeyna weynu hagaajisaneena inaga walaalaha walaalahayaga Soomaaliyo gacmaysaysana ayaynu wixii danteena wada ah inaga laba qarana ka wada tashaneena saasan iyagana leeyahay sultan in xuska steedii toban kamay aan lagu xuso oo looga dabaal dego in magaalada Muqdisho in ama xamar in magaaladii laas caanoodna aan wax weyn calanka Soomaaliland aanu ka babbanayn iska daa in RDM laga xuse bal arintaas sidee kuula muuqataa in waxa weeyaan xornimadan aynu helay in dib loo soo noqonay in dad badan ayaan horta fahamsanay dad badan oo fahamsanina waxa ay maxaan ku leeyahay waxay qiimeynayaan ee naciibka shakhsiyaadka ama gruubyada ay dadka ay diidan yihiin bay qiimeynayaan
لكن وحا كما قانون قيمين هين ان حرنمدا اي قرنمدا اي مخان كو امنمدا اي اي سومالانمدا انو مر لبا ديب لو سو نوقني ان مركا ددك لاسعان لاسعانو دغالكا كسودا ددك ودا وا ددك ان فهم سنين من حرنمدا سومالان اي اي قيمها اي ليدهي ان غرانهين اي فائدته اي ليدهي ان غرانهين وا ددك نوعاسه يا دغالكا ودا اما علادينيا ان نعب شخصيات إن أمه كان هيا أما محنكر هذاي يا حساب كمدة نعب يا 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 رنتا سميني يا رنتي تتكاسن وحكم قن وأنا قيمينين أما أنا فهم سنين قرن نمد السمالين يحر نمد يكون يسكتاجو فإذا ودمان اللي هي أمة غير سمالان ملك قبل كسبها كسوت شدي حبتي دون طبعا شيء waxa weeyaan faa'iido weyn weyn oo ballaaran bay iyo xornimadan goon isku taagu ino leedahay way sultan hadii balad carabowdo in dadka aad ku xilcelisad carab ku adkaysay ee leedahay qiimaha qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland bal garinay waay dadkaas dadad kan garanahay waxa weeyaan maanta qaranimada Soomaaliland waxay u dantahay qof kasto lixdankii markii aynu qaadanay xornimada waxa diidanaa inaynu Soomaaliya la midowno oo aynu bila shuruud kula midowno ee garaad jaamac garaad Cali aabihi garaad Cali baa diidana wuxuu arkay aabihi inay tan iman doonto tamaanta tii istimaantii ay maxan ku aaday in tii dhacday ee aynu xornimadeena dib u baadi doonanay ay tacab ka dheer aynu maray inay iman doonto garanay wuxuu doonayay inaga oo qarana inaga oo calan gooni leh inaga oo dawladda inay walaalaheena kale Soomaaliya oo dawladda waxsadaaf sano hadii ay dhibaato timaadana saanu si wanaagsan oo fudud u kala guran karno laakiin in kuwa maanta aan garanaynin waa kuwa maanta ay u soo noqotay oo tii shalay garaad Cali garaad jaamacayn uu ka u rabay maanta markay soo noqotay wakaaki ka aan garanayn waa ku dhalay tuu shalay aabihi garanayay ee u muuqatay ayaanu garanayn maanta hadaynu Soomaaliya wataa xamir leenuga dabaaldegayo hadii aynu laba dawladood oo walaala ah oo isku mid ah oo laba qaran oo calamadood iyo xurriyo maxan kulay ictiraafkooda kala haysta inagoo ah aynu tashano oo ama aynu isku biirno ama aynu ku tashano inaynu dad wax wada la un ahaano de waxa weeyaan waa faa'iido ee dhibaato kasto dhacdaana de saameyn inagu sameeyneyso hadii aynu laba dawladood kala noqono oo isbarbar degan dad walaalaha ee heelaha yeynu nahayo marnaba Soomaali kale tagi mayso haday mid dhibaato ku timaadana ta kale lagu badbaadiyo haday maanta laba Soomaaliyeed jir lahayd oo Soomaaliland iyo Soomaaliya jir lahayn haday xamar burbur lahayd iyo konfuri waxa weeyaan waxa lagu baxsan lahaa oo lagu badbaadi lahaa oo dadkood oo ehelkood ahaan lahayd Soomaaliland laakiin Itoobiya kaga qaxnay Itoobiya kuma inaan qaxneynay wuxuuna ku qaxnay guriyeena kale marka waxa weeyaan faa'iidooyin aan la qiimeyn karin ayay leedahay dadka aan garanayna waa dadka aan faa'iidooyinka noocaasi u muuqane ay u muuqato ama shakhsi nacayb ama hoggaan nacayb ama xil jacayl ama maxaan ku rahay waxyaabo la mid ah qiimeynay u muuqato ayaa garan la way sultan in ugu dambeeniga maxaad fariin u diraysaa in garaadada ee gobolka Sool ee magaalada Laascaanood kuwaas oo dad badan ayaa imisay hina malgo eedeenayo in iyagu ka dambeeyaan hurinta colaada gobolka Laascaanood ee magaalada Laascaanood wallahi garaadada iyo dhammaan cid kasta oo dagaalada la kulay ama qurba joog ha noqoto ama waddanka ha joogto ama garaad ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama ganacsada ha noqdo fariintan u diraya waxa weeye warbal caqligiina caqligiina intaa dib u aad wax ugu eegtaan shalay Laascaanood waxa intaasoo jaamacada ku yaalay intaasoo dugsi baa ku taalay horumarkeedu horumar baa ka socday maanta dhalinyaradii boqolaal dhalinyaro ah baa jaamacadda u gudbay boqolaal baa jaamacadda ka baxay boqolaal baa dugsiyada sare ka baxay boqolaal baa wixii oo dhan maanta waa la baabiyay zero baa laga dhigay war ummaddii soo koraysay ee soo kobcaysay ee aqoon ahaan soo koraysay ee dhaqaale ahaan soo koraysay ee deegaan ahaan soo koraysay ee horumar ahaan soo koraysay wixiiba siiro baa lagu celiyo waa la baabiyey waxaa loo sii dheeraysay dhimasho iyo geel joogta ah war caqligii wax garanayo war caqligii wax rabow
ورعقلي نورشان مرؤون يصير بالآياتين كفكرة يو وحن كورن لها تذكر هير راس عانو ورعلاتني تن ماها علاتني هير راس عانو تنو ماها ومتر هير راس عانو يو ومتر محن كوي قرادة داسي أي محن كوي كسو تشيدان والله أنو تن واحي فائدة مستقبلة أسوة سعوطة يمد مانتا أي حيان من نبينا نتشرين ورعقلي نكسار عادي فضة يان عيبكا يا عداود او ورميسكي ودا هادل كاين اسكوغو نيمانو وروح ويق خالدينهن وين وح خالدينهن عيد وليبا ويوكتي لكن وح خالدان ان وح بربرينا وناجين ميسو وح خالدان ان وح كدو منو ولغا وعنيه وح خالدان ان توسينا دات وروح ويق خالدينيني وح خالدان انغو كميدا انغو او مخان كو هاداي كا ودا سوونا inagoo isla fahamsan ayuu toosino dawdiyalkaas wuxuu ahaa Sultan Ibrahim Yusuf oo kamid ah salaadinta dhaqanka ee ugu waaweyn ee Soomaaliland oo ugu waramay magaalada Hargeysa Liban Usman Ali Horeal TV Hargeysa